wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in heshiis quseeya dhanka ammaanka ay kala saxiixdeen howlgallada qaramada midoobe iyo atemis ee ka howlgala soomaaliya wasiirka o warkoobana soo dhigay barta uu ku leeyahay facebook ayaa waxa uu ku yiri maanta waxaan magaalada new york ee dalka mareykanka ku kala saxiixnay heshiis saddex geesood ah oo ay ku heshiiyeen ansos atemis iyo dowlada federaalk soomaaliya kaas oo loogu talagalay taageerada saadka qayb ka mid ah ciidamada amniga ee soomaaliya tani markii cunuqabateynta hubka ah ee laga qaaday dowlada soomaaliya waxa ay u xusul duubeysaa sidii ay taageero badan ay ugu heli lahayd ciidamadeedii amniga kuwaasi oo ku jira dagaal ka dhanaa dhaqdhaqaaq al-shabaab heshiiskan waxaa ka horeeyay heshiis wasiirka gaashaaniga soomaaliya magaalada adisabo kula saxiixday dhigiisa etoobiya kaa oo isaguna taabanayay ammaanka guud ee gobolka iyo tan soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada wiilkaygiiow hee iisoo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar warmeaqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi